بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عانو ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسر دو هذا برنامج كني دبك هذا وإنه كوي جدا نهضة كاسية إثيوبيا رئيس الوزراء هذا إثيوبيا أبي أحمد أيا جور ويتصو صاري ورصحافة دو كذا هذا حالة هذا كاسية إثيوبيا بحاجة جيزة كوهذا تي بي ألف يا دنك هذا وجوابتي دنك أي عن فرتا هذا قال الذي كسر على الدولة أيا جورا شيء جنسة qodobada iyo kuwa kale oo muhiim ah ayaa wariye barreelka caasa saacadii ugu dambeeyay oo isha soo mariyay baraba soo dhawow inaga waran xaaladda Ethiopia iyo halka ay maanta marayso gurido ma santahay dawashan salaamayna marka la fiiriyo wali xamoodeena lagu kala food qaadin goobahi lagu dirray dhinacyada ku dagaalamayeen ha noqoto xagga canfarta ama ha noqoto dhulkan dhanka ee axmaarada ama dhankan maartay galbeedka noqote dagaaladu wali waa ay socdaan marba waxa muuqda markaas dambeysay inay si xoogaysanayaan oo si kulaanayaan dhinacyaduna waxa muuqda inay guulo kala sheeganayaan labadan marka la fiiriyo xamada TDF qaabka iyaga ay warbaahinta markay hadlayaan ay uga hadlayaan iyo xogaha warbaahinta ay siinayaan iyo baraha bulshada waxyaabaha ay ku qorayaan iyo wararka ay faafinayaan sida iyagu ay sheeganayaan inay ku gacan sareeyaan dagaalkan dhanka xuduudda axmaarada iyagu dhaxeysa ka socda oo deegaanka ay qabsadeen ay soo bandhigayaan oo sawirro ay soo dhigayaan kolba halkii markaas ay ku sugan yihiin oo ay leeyihiin goob hablaayo magaalada Hebel gobol Kibra ku suganahay subax xaq maxamed markaas iyaga ay sheeganayaan in iyaga ay ku xoogan yihiin dhinaca anfarta iyadana oo ah meelahi dagaalada ugu curseey ka dhacayeen ee ciidamada ay ku dagaalamayeen maxamed xaq in dawladdu ay ku gacan sareeyso guurina ay ka sheeganeyso sufiya dawladdu xaggaas waxa ka sheegaysaa in ay horumar ka sameysay TDF-na ay jabisay waxa way si fiican ay isaga caabiyeen weerarada ay soo qaadeen markaana guulo ay dhinacaas ay ka gaareen sababtoo ah TDF-ta keda inta badan guulaha ay sheegato waxay ku koobayeen dhankan deegaanka axmaarada iyo xuduudda iyaga ay labada qoomiyad ay leeyihiin xagga canfarta marnaba ma sheegtaan wax guul ah iyo wax horumar ah oo ay sameeyeen inta badan sheegashooyinkoodu waxay ku xoogan yihiin dhinacan axmaarada sidaas la mid ah dawladda guulaha inta badan ay sheegato iyo horumarada ay sheegato inay dagaal ka sameysay iyo inay caalasaaraha ka haysto TDF waxay ku sheegtaa dhinacan canfarta dagaalada ay ka socdaan marka labada dhinac saasay guulaha u kala sheeganayaan guulaha ay kala sheeganayaan labada goobood oo ah labada ugu xoogna dagaalada ka socdaan iyo maartay ku kala saabsan yihiin marka aan fiirino ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed goor dhow xafiiskiisa wuxuu saaray bayaan ama warsaxaafadeed uu uga hadlayo xaaladda dalka Ethiopia oo marayo TDF iyo waxa weeye fariimo maartay dhinacyo kala duwan oo diray maxamed ra'iisul wasaaraha markii uu hadlayay warsaxaafadeedkiisa markii uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha waxyaabaha uu uga hadlay dhowr qodob baa ugu muhiimsanaa qayb waa TDF qayb waa shacabka Ethiopia qaybna waa ragal beedka markii Ethiopia ka hadlay wadanka wuxuu ka hadlay inuu marayo marxalad adag isla markaana uu dalbku aray marayo xilli adag waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo sida Ethiopia oo kale xilliga hadda ay ku jirto kale soo maray xilliyo maartay afduubaha oo adag oo soo qaatay Yugoslavia Libya Somalia Suuriya intaas buu soo qaatay afarta wadan buu soo qaatay saa u soo qaatay oo yiri halka maanta Ethiopia ay marayso ayay iyaguna marayaan isagoo marka ra'iisul wasaaraha warsaxaafadkiisa moodid inuu xogaa weerar maartay xogaa dadban uu ku qaaday reer galbeedka waata halka hadda yar ha ka tur wadamada Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa oo 30 sano dagaal ku jirtay Libya Yugoslavia iyo wadamada burburay marka uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia barbar dhigay Ethiopia soma moodid baaris ku qarantii iyo xogay madax ka ceshaysadii oo boorka madax ka ceshanay inay meesha ka baxday oo haatan ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo xaqiiqda wajahayo xaaladda Ethiopia oo si dhab ah uga waramay horta muddooyinka u dambeeyay dawladdu xaaladdu in ay amwadanka inuu marxalad adag ama xilli adag uu marayo way sheegaysaa oo maysan qirin dawladda Ethiopia waana wax cadaan ah oo la wada ogyahay oo aan qarsoonayn xaaladda dalka Ethiopia marka la dhaho dhaqaale ahaan amni ahaan siyaasad ahaan marka la dhaho intaba in wadanku uu waxa weeye xaalad adag ama meel adag uu marayo ama sagxadaba xagga dhaqaalaha marka la fariyo inuu garaacayo marka muddooyinkii dambeeyay waxa dawladdu maysan qarin laakiin hanjabaad iyo hadallada adag iyo in maaratay ay xogaa
isadkayaan de waxay ka mid tahay lafarkeeda waxa weey Soomaalida waxa dhalaada dhimanayso dhalaka la iska duwan maqlabkeeda hadii xitaa adoo xiniya lagu maroojinayo ma dhahayso waxa weey xaaladu ay waad adagtahay waana dhalada waxa weey meel fiican mar maraya cadawgu inuu ka guuleystay marka dawladdu dagaal bay ku jirtaa inay is difaacdo oo ay waxa weey guulo sheegato dhinaca kale tana ay waxa weey inay jibisay ay sheegto way ku qasban tahay marka waa is difaacaysa marka ra'iisul wasaaruhu in uu maartay Ethiopia xaalada hadda iyo xaalada ay marayso iyo waqtigan adag lagu jiro oo gaab dhigo dalalkii burburay dhibaatooyinka maartay ku dhacay ee qaarna ay ka soo kabaneen qaarna wali burburkii iyo dhibaatooyinkii ay la daran dhacayaan iyo dagaalada sukeeyo taa waxay muujinaysaa xaaladda halka ay marayso si fiican marka qoraalka nuxurkiisa waxa uu waxa weeye ahaa saddex qodob mid wuxuu ahaa weerar dadban oo galbeedka lagu qaaday oo dabcan u tusay in ay u afcelinayaan ama ay u marinayaan xawaytii beelaf dawladdiisa isla markaana waxa weeye dhibaatooyin iyo hagardaan fara badan ay ku hayaan Ethiopia fariintii beelaf ayaan ku saabsanayd oo uu lahaa macnaha waxa weeye waa dad sida maaratay waraabaha oo kaleeto maalinkiina waxa weeye godada ku jira habeenkiina soo baxa waana ka guuleysanayna godkan soo kama soo baxaan tii fariinna wuxuu u diray shacabka oo guubaabo iyo maaratay in uu ugu baaqo in waxa weeye wadankan wadajirkiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo isla markaana TDF la iska celiyo dagaalka TDF lagu la jirana loo waxa weeye loo midoobo hal qodob afraad baa jiray oo ah hawlgalka kama dambeysa oo la qaadayo oo waxa weeye TDF xidido lagu siibayo mar badan dawladdu way ka dhawaajisay waxa kale oo jira in dawladdu maanta waxa weeye jireen ciidamo fara badan oo waxa weeye toobar uu socday oo waxa weeye admoodleyri iyo toobarkii inuu soo dhumaaday isla markaana fanaaniin loo keenay si ay u guubaabiyaan oo heesa ay ay maartay halkaas uga qaadayeen marka heesa la qaaday iyo guwaabad iyo ciidan la xareeyay iyo kuwa tababar ka soo baxay iyo ha marka waa dawladdiiba mushkilad bay gacmaha iyo faraha ay la gashay marka marxalad iyo xilli adag baa la maraya kulliiba diwaal ogaan doona bal wixii xaaladda Ethiopia ay ku dambeyso TDF wax ma ka tiri qoraalkan hadda ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha afayanka TDF kitaajo reeda oo aad moodid inuu ka jawaabayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia bayaankii xafiiskiisa ka soo baxay ya qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri waxa muuqata Abiy Ahmed in uu fariintiisa ugu dambeysay macsaameynta oo dirayo isla markaana uu arkayo guulaha aan galabta ku naaloonayno iyo magaalooyinka aan qabsanay wuxuu kale oo yiri shacabka Koonfurta Gondar iyo Waqooyiga Gondar iyo waliba Wallo noloshooda waxa weeye si fiican ay u socoto taas oo macnaheedu yahay maxaa dhulkii aan waxa weeye qabsanay xaaladu waa caadi dadka noloshooda si caadi ayay u wataan marka intaas uu fariintiisu adigu intii nuxurka ahay oo waxa weeye ugu muhiimsanayd ay ku koobnayd fariintan marka uu soo dhigay Kitaajo Safa Kitaajo Reeda waxa muddo inay ahayd jawaab uu uga jawaabayo bayaankii ama warsaxafeedka kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waata labada dhinac marka dee guulana waa kala sheeganaya inkastoo guulaha la sheeganayo ay u badan yihiin waxa weeye TDF dawladdu dhinacan anfarta waxay leedahay guul baan ka gaarnay TDF waan jibinay waxa kale oo sidoo kale ay soo bandhigayaan maxabiis ay sheegeen inay TDF ay ka qabteen marka aad fiiriso marka TDF markay maxabiis soo bandhigayaan waxay qabaan diriiskii ciidamada militariga waxa weeye Ethiopia maxabiis dawladdu ay soo bandhigaysana waxa muddo in ay yihiin kuwo dad maartay dhar shacabaha qaba taa la yaab maleh waxaa jirta TDF sida hata madaxweynaha ama hoggaamiyaha TDF uu sheegay dadka oo dhan waa wada askar waa wada ciidan buu yiri deegaanka Tigray oo dhan haa dadkaas oo dhan marka looma helayo marka dhar ciidan iyo diriis in la siiyo marka nin walba asagoo sidaad oo kale tashaatigiisi iyo jaakeedkiisi ma wuxuu heli kara qaba iyo waxa weeye uu dagaalka galaya kuwa qaarkood ayagoo sharaaciye maartay intan kurka iyo gacmaha looga dhigay oo muddin wuxuu ahaa sudayska haweenka xiranayeen ee dagaalka ku jiraan marka TDF iyada in maartay la soo bandhigo iyagoo dhar shacab qaba wax qariiba ma ahan sababtoo ah dadka oo dhan baaba dagaalamaya oo ay ciidan ka dhigeen dadka oo dhan looma helayo waxa weeye diriis loo xiro ama la siiyo maadaama muddo uu dagaal ku socday sidoo kalena aysan heli karin waxa weeye waxyaabihii maaratay
تسهيلات كي يحيابه عيدك عيد الهلي كده تعز مركب حكين سام دولة دولة مرة بصعب بنكتو تدر الشعب قبة وأنقبين در عيدا تتكقر كنا سؤال قلنا وإليهن محيط دولة دو أي تتكن شعب كي غبنا سأقول هذا وتيب بيلف هل كتيب بيلف بصعب بنكيان ده يجو حرن دريس كي عيدا كملت تيجي توبي وقتها دعوة ضيال أنت سأيان كسر أثمر إن برنامج فين ربك هذا inta aan ku kulmi doono barnaamijyada kale iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhanka Ethiopia aanu si wanaagsan in aalaab idin ka qabtiro oo baad dhabka hadal oo isku duuban oo idin kaga sii tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.